anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii meesha ku dagaalamay baan ka mid ahaa. Ku dhawaad muddo 12 maalmood ah oo xubnaha golaha aqalka wakiilada Soomaaliland ayaa waxaa xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golahaasi oo hafaafka hore ee xarunta golaha wakiilada Soomaaliland kula hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in maalmaha berriye uu si rasmi ah u furmi doono kalfadhigii ay yeelan lahaayeen golaha wakiilada ee Soomaaliland. Dabcan xildhibaanada qaar ka mid ah waxay u gudbiyeen maxkamadda sare. Runtii anigu kuwa kuma jiro, lamana qabo inay sharci tahay in maxkamadda sare loo gudbiya, balse waxay doontaba ha noqotee taasi waa arrin imika u taalla xagga, laakiin golaha in laysu yimaado oo shaqooyinka kale ee faraha badan ee u yaalla in laga wada hadlo oo laga doodo oo shaqadaa la qabsado ayaa muhiima. Taasaana maanta ii sheegay muhiimaddeedu noo ahayd. Taana maanta waxaan isla afgaranay sidaa ii sheegay warka igu soo gaadhay in shaqadaasi aanu qabsan doono haddii aan la idmo, oo aanu insha allah beritoro subaxa haddii aan la idmo golaha iyaga iman doono. Shaqooyinkii kale golahu lahaa ee faraha badnaa ayaanaanu ka wada hadli doonaa haddii ilaahay nagu simo insha allah. Marka wax u gudbisay unbaad weydiin doontaa inay ku qancayaan anigu waxaan idiin sheegay inaanan waxba u gudbin. Marka haddee taas su-aashaas aniga ima taallo, waxay u taallaa cidda wax u gudbisay. Arrin laysku haya waa arrin sharciya sida caadigaana. De waxaa muuqata baarlamaanada adduunyada oo dhan bay arrintan oo kale ka dhacdaa, wax qariiba maaha. Waa laysku dhex magaraansaa xifiltamaa, waa lagu dhex wada hadlaa, waa lagu dhex dagaalamaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaanu markay soo gunaanado in caqligu shaqeeyo, laysu yimaado, shaqadii qarankuna aanay baylaha noqon oo dabeetana halkaa laga sii ambaqaado. Waxaanan aaminsanahay waan u bislaanay taa berina waxay furmi doonaan kulka kalfadhigaas ugu furmi. Waxaan u malaynayaa taasi waa adiga kugu kooban tahay. Anigu waxaan aaminsanahay anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii meesha ku dagaalamay baan ka mid ahaa. Aniga ninkii aanu isdilnay haddana saaxiib baan ahay inaad ka warqabtaan mooyi, midiyahana waa ka aragteen meel baanaan iminka wada fadhiisannaa oon isu nimaadnaa sheekaysannaa. Marka dee arrin sharciya waa la ysku qaban karayaa, laakiin shakhsiyan waa xamse muuse cabdi xamse dalxa iyo maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan ee star xarunta golaha aqalka wakiilada Soomaaliland. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.